كلن كانوا دارنا سو دوينت حلبان عبد الكريم قليف عبد الدلاع أو كتر سنبارلمان كدولد فدرالك الصومالية أهانا وزير كحجين كحنانا ضحولها درت يداق دولد الصومالية ومدوين كيدن بها ولا شقو تشوغي مقالة قال قعيو كوالا هاد اللدة حالة دا سياسة ديد اي قل مدوغ اي علاد دا كتاقن ديغا نكتر سنباريغا قبل كمدوغ اونا دا حايسا داد حولا دا قطاع او هال كاسي ودا ديغا اي اللغو قبطاي مقالة دا قال قعيي حارون تا قبل كمدوغ اي دونا كولن كاي قوبجو كا اهايين مسوليين تا مامول كا قبل كا كان دا قمدا قال قعيو او دا ياش داقن كاي قايباه كلادوان اي بلشاد دا قمدا كلن كان يا انتي وسعدة وحلوغة تشغي سيدي الدولد قبلات كقل مدوغ قايب لوغة قادن لها اسمه دا اسلامر كان الدولد فدرال كاي فرقلين توقد دين لهايد اسمها الدولد قبلات كقل مدوغ لوانا مضح بناني ايو كوب يتوان كبيلود ايكم دايسان دولد قبلات كقل مدوغ دوق قدق مدق قالق عي حرسو يوسف بره يقدوميها قبل كمدوغ عبد الرحمن علي الديرية اسحل ايا شاقي ان حلبان عبد الكريم قليف عبد الدلاع اي كسو دوين ايان قال قعيو اسلامر كان اللو باهن يهي ان حلبان نذكلا اي مادان ديگان كلغة دورتي سيب الشد باهي دي دايلو السعودان وان كل ان حلبان كسو دو ديگان كاقي ودقن درشدي مارتي كنسس جوان سيقاقي وي الحق اول هاي انا درين كاقي اللو داكتي لكن ان لا تشادو oo dadku si loo jiga wax iskaga dhaadhciyaan waa laga marmaan way tala ku nool way umad binaadanku talo bay ku nooshahay inuu dadka wax u sheego inuu wixii jira la socodsiyo inuu dhibaatooyinka uga dibo inuu u horseedo meeshii dana ku jirto xaq buu leeyahay xilmaanku aanu soo dhaweynaa ka gobol ahaan waxaan ka qabnaa ma leh barnaamijyada socda ee xilmaanku noo sheegayna annu ka doodimayno waa qofkan oo codkaygaan siinay waa qofkan ila meeshaas noo tag waa qofkan sidaas noo soo sabay wuxuu nagu la soo noqdo inaan qaarna waanu u khasbanahay anagu waxaan xilliban soo dhowow deegaanka deegaankaagi qaar ka mid ah odayaashii iyo siyaasiyiinta ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya looga baahan yahay inay odayaasha iyo beelaha galmudug u madax bannaanayso dhismaha dawlad goboleedka galmudug isla markaana ay ka dayso fargelinta ay ku hayso dhismaha galmudug xilimaankuna wuxuu na siiyey warbixin buu na siiyey waxaan leenahay dawladdu wey ay ku dhisantay ama ku dhisan tahay oo qaranka dhan ku dhisan yahay oo maamul goboleedyadu ku dhisan yihiin oo baarlamaankeedu ku dhisan yahay hawo hoggaansataan leenahay ayada xaq loogu leeyahay saasaan dawladda leenahay dadka haddii wax xaq leeyihiin lafta gareen oo kale haddii lagu keero berito maxaa taadu waxba kama jiraa wey midda kale taar waxaan qabaa nimanka sunow jamaac badbaado wey waa badbaado deegaankan ama waa gumba aan oo lahayn sida lafta gareen haddii aysan iyagu jirin oo hadda ha kiniidin ayaa qiimo leh in la celiyo oo dad inaan nahay adag oo aan la iska marsii karin wixii la doonee iska jooji kara inaan nahay dowladda federaalka waxaan leeyahay ha moodinina mudug iyo galgaduud bay dhabahad moodinina reer galmudug waxaan leeyahay 11 bilo reer galmudug waxaan rabnaa xaquuq sinan waan indheeri lahayn inaan wax ku qaybsano dawladdu faraha kala baxdo ma indheeliin horay baan khatar u soo maray nalama khatari karo dawladdu faraha kala baxda shaqada galmudug waxaa loo baahan yahay midna wax u goosano xildhibaanku qaldan buu noo keenay waana wax jiro dhaba nin qarin kara ma jiro xildhibaan soo dhowow warkaa waa naga daadagayaa waxaan ka rajaynaynaa inaan shirkaasan door weyn ka qaadatid xubnihii naga maqnaa xildhibaanada kale oo gobolkana aad soo duntid inaan tilaada danahay xirmaan inaannu cadkan ku leenahay galmudug iyo karaamadii aanu ku lahayn iyo asaaskii aan ku lahayn inaanna ka noqon marti baan kugu fadhinaa xildhibaan cabdikariin qaliif cabdidhalaac ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay faragelin ku hayso dhismaha dowlad goboleedka galmudug taas oo galmudug ay xaq u lahayd inay soo dhisato hay-adaheeda dastuuriga ah sida uu qeexayo dastuurka dowladda federaalka waxaa la rabaa in la tixgeliyo waxaa la rabaa in madaxda sare ee dalku ay tixgeliso shuruucda dalka u taala dastuurka dowladda federaalka ee jamhuuriyadda soomaaliya qodobkiisa 48-aad wuxuu leeyahay dowlad goboleedyadu iyaga u madax bannaan arrimahooda gudaha inay ka shaqeeyaan sida doorashooyinka iyo waxyaabaha la midka ah hadda marka maxaa galmudug ka socda galmudug hadda waxaa ka socda in shacabkii taladii lagala wareego
waxa hadda ka socda galmudug in maamulku jiray meesha laga saaro waxa hadda galmudug ka socda wadaadadii al-sunna wal-jamaaca oo deegaanka lagu yimid oo wax badan runtii ka soo shaqeeyay oo madaxda dawladda ku soo dhaweeyay deegaanada ay ka talinayeen heshiis baa lala galay heshiiskii lala galayna waa looga baxay hor ballanka baxyada meelaha ka dhacay waxaa ka mid ah horta teermka dawladdu waa afarta sano halka sano u dambeeya doorasho iyo kambayn iyo adduun baa lagu jiraa saddexdaa sano kalena waxaa laga shaqeeyaa waa horumar iyo siyaasad iyo wixii kaloo mataqaana la qaban karo dekadda hobyo waa run madaxweynuhu waa tegey laakiin waxaan u malaynayaa 35 macalin maxamuud laga ballanqaaday inaysan waxba ka duwanayn sababtoo waqti haray oo lagu dhiso ma jiro dhanka kale xildhibaan cabdikariin khaliifa cabdidhalaac ayaa baaq nabadeed u diray dad xoolo dhaqata ah oo diriiray ay ku dhex martay beryihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan bariga gobolka mudug gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada af barwaaqo waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ka tacsiyeeyo baaq nabadeedna aan halkan ka diro dhacdadii ka dhacday deegaanada gobolka mudug barigiisa gaar ahaan degmada af barwaaqo iyo towfiiq halkaasoo ay ka dhacday dhibaato mataqaanaa dad walaalaa oo deegaankaas wada dega oo muddo soo laalaabatay waxaan leenahay walaalayaal dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho colaadda halkaas ka soo cusboonaatayna deegaanka iyo dadka soomaaliyeed dani uguma jirto waxaan ku baaqayaa in dadka waxgaradka iyo culimmada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay arrintaas ay ku soo baxaan in maamulada Puntland iyo Galmudug ay iska kaashadaan sidii dhibkaas looga hortagi lahaa Saadiq Siciin Nuur Galmudug TV Gaalkacyo